d'un passage de présidentiel qui s'est très bien déroulé et je voulais aussi rajouter que c'était un exemple de démocratie entre pour l'Afrique de l'Est. أهد ياد بانو السلام يا عين تفيق حق رادس فرحدة إذا ما أنت لما كوبي كرو وحن شو قام دحتو يدي وحن كسو قيب قلي حلو ريتشنتا لبدا مدحوينه عبد الرحمن محمد عبد الله يوم الصبيح عبدي أهد ياد بانو السلام يا فرحدة إذا ما أنت لما سو كوبي كرو أهد ياد بانو كفر حسن ينان كسو قيب قلو إذا كنا ما هاد سنتي بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد حجرادي ستيف يا دي قبوك السلام يا ما انتو حاكرد عيال كم دحتو يدا حفلة آدية آدية آدو بلاران والله بني نو اسكولا بحيرو نو حانوارني آنو يامني با مكي ميشلتي مركو ورر نمان با ميلاك صحبات چرو الله بني نو علي موديد هل كاسو بالي ميو وحان كوري إله بان كود عرتين لما كي سيستي وحان كوري إشي بكتاكو بك عسان لاني سومال لا ويس رعضي وي تلابزتي وي تكتي وحان الله راي إلهي نبات ديو عفمات كيو بش بشي برواقو شان تاسر نبات إلهي نكا عبد الرحمن عراو فزيد يو اي ما تاوحو قبطي حل آدوين حل كنبي محمد وقلي ايو ما تقبطي يا إنك بدوني بعد حل كاوين ونكا سي سوى ناكسن وقتها إن شاء الله تعالى إلهي نبرينا مقعي قوحويان ومحمد كوري وحانا هاي dadkii ka yimid maxaa la yiraahdaa ee qurbaha wadanka Kanada ee xisbiga wadanka tirsanaa runtii halkan maanta waxa ka dhacday xaflad aad iyo aad u qiimo badan waxaan aad iyo aad yar runtii ugu hambalyeynaya madaxweynaha xilka wareejiyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo runtii qabtay doorasho taariikhi ah oo la saaran oo urradii iyo maxaa la yiraahdaa iyo madaxweynanimadii oo runtii maanta runtii taariikh ay qori doonto waxaan kala runtii u duceynayaa maanta isaga uma hambalyeynaya madaxweynaha la doortay maanta xilka loo dhaariyay mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciiro iyo madaxweyne ku xigeenkiisa oo la ilaahay xilka haydii fududeeyo waxaan runtii shacabka reer Soomaaliland maanta halkan aan runtii ka fari lahaa in ay la shaqeeyaan xukuumadda cusub gacan siiyaan isgarab taagno way soo dhamaatay doorashadii way soo dhamaatay kala qaybintii way soo dhamaatay ololihii maanta waxaan taagan maanta gacmaha qabsan lahayn guul baan noo rajaynayaa guud ahaan iyo insha Allah ta'ala inagoo hela aqoonsi caalamiga sida maanta maxaa la leeyahay dunida oo maanta laga soo wada dhaweeyay ayay Cabdiraxmaan noqdo kii ka taagila calankeena jabcada qorma ka dhaxaysa السلام عليكم واكا وبرشو ونكسن وحاليوتا اسماعيل مركا صومالي انيرو صومالي يا انيرو فرانسيسنا ونوسا نوسا غردونا واكا برش ترغوري سيفي عن لو دعدي مركا فرانسيسان كوير بيرنيا je m'appelle اسماعيل je suis un des représentants de la Somaliland attaché en France donc je représente la France ici en Somaliland. Je voulais juste témoigner que c'est je suis témoin d'un passage de présidentiel qui s'est très bien déroulé et je voulais aussi rajouter que c'était un exemple de démocratie entre pour l'Afrique de l'Est et un exemple pour la communauté de Somaliland. Donc je remercie de cette invitation d'être présent et je vous souhaite aussi une agréable continuation pour le gouvernement somalilandais et wan barashada nigu si wanaagsanaya wan nigu sa wala duceynaya alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin allahumma salli ala sayidina muhammad tifiga xukraadis waan salaamayaa ugu horeyn waxaan kaloo halka ka salaamayaa dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland shacabkeeda oo aan leeyahay maanta oo ay tahay 12-kii bisha 12-aad 2024-ka waxaan ku sugannahay xarunta madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland waa maalin taariikhi ah waxaan taagnayn oo fadhinay xafladdii xil wareejinta labada madaxweyne madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xilka ku wareejiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro waan sagootinay madaxweynihii Muuse Biixi Cabdi waxaanuna soo dhaweynay oo aan leenahay hambalyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee 5 sano ee soo socda la doortay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro guul taariikhi weeye Soomaaliland nolato guul baan rajaynayaa asalaamu calaykum anigoo Nuur Cabdullaahi aadan oo maanta ku sugan madaxtooyadii jamhuuriyadda Soomaaliland halka Soomaaliland lagu talinayay madaxweynaha cusub aad iyo aad baan ayaan farxad iyo rayn baan dareemaynaa waa u duceynaynaa in Ilaahay ku astaro madaxweynihii hore ee xilka baneeyayna waa u duceynaynaa inuu Ilaahay sidii taariikhda lahayd uu
وريجي مدحوينها عصب وحن ولا ياهي مدحويني عبد الرحمن محمد عبد الله إلى هاي حلقة كواستروا إلى هاي حلقة كواستروا سومالي لان ويقولي ستي أيانو هم بليني عدد كهري سومالي لان اسكو دوبني يو ذا تشير إني كشق أيان ويقع ما يسقب صدان أيانو رجيني ياه آدي آد بنكو السلام.